qaar ka mid ah ardayda cusub ee sannadka koowaad ee dugsiga sare u tegaya iskuul ku yaala galbeedka waddanka kenya ayaa timaha laga xiray si ay ugu hogaansamaan xerarka dharka ee dhinaca iskuulkaasi taasi oo waddanka kenya si weyn looga hadalhayo dadka qaar ayaa si weyn u dhaleeceeyey arrintan oo ay ku tilmaameen in waxyaabo badan oo aan muhim ahayn uu iskuulkani gacan diiradda saarayo isaga oo ay ka mudan tahay inuu waxyaabaha muhimka diiradda saaro ardaydan cusub oo ay gelbinayaan waalidiintooda iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa safaf dhaadheer waxay ugaleen miisas kala duwan si ay u maraan nidaamka oggolaanshaha kuwa lagu helo in ay timo dhaadheer leeyihiin ayaa loo diray koox timo jarayaala si timaha looga xiro waana midda keentay hadal haynta aadka u badan ku soo dhowaada iskuulka gabdhaha ee gaarka ah ee kareri hablaha halkan jooga waa inay maraan habraacyada loogu oggolaanayo ku biidista iskuulka haddii aad timo dheer leedihiin waa siyaabaha amaba waa siyaasadda dugsiga in la ydinka xiiro timaha ayuu yidhi mid ka mida maamulayaasha iskuulka sidaa ay ku warrameen warbaahinta kala duwan ee maxalliga ah ee waddanka kenya qaar ka mid ah warbaahinta ayaa waxaay baahiyeen muuqaallo iyo qoraallo kala duwan oo ardayda wax ku baranaysa iskuulka oo timahooda laga xirayo taasi oo sawiradaasi hadalhayn badan ka dhalisay gudaha wadanka sharciyaddan adag ee lebiska ayaa waxa ay ku badan yihiin xarumaha waxbarashada ah ee dalka kenya oo ay ku jiraan jaamacadaha iyo weliba qaar kale oo badan inta badanna iskuullada sida gaarka loo leeyahay kuwa dowladda qaarkood iyo iskuullada ay kaniisaduhu maamulaan ayay ku badan yihiin sharciyada noocan oo kaleeto weliba kuwa habeenkii la seexdo amaba dadku ay u hoydaan wadanka kenya arrintani waxay noqotay mid hadalhayn aad u badan dhalisay dadka arimahaasi ka ra'yi dhiibtay waxaa ka mida siyaasiyiin iyo dad kaleetoo arimaha bulshada u dhadhaqaaqa iskuulka ayaana arrintaasi lagu ceebeeyey iskuulku waxa uu sheegay inay tani tahay sharci iyaga u gooni ah cidnana waxay sheegeen inaysan u daba fariisan doonin nidaamka ugaarka iskuulkooda ayna sii wadi doonaan sidaa ay sheegeen maamulka iscuulku